انت بدن حر انا اهن يعني حر انا اهن وحن كودا يعني وحن لا حريدان مامول مدحوينياش مامولدا نغلا سو دورت اما مدحوينا مركا waxaa laga yahay sometimes waxa adiga aad rabtid inuu qofkan meesho ku keensado yani kuma iman anaga cod qofka ku keensado inuu amar ku siinayo hol wadeenada baxda saxaafada dhamaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat baada salaam waxaan ku bilaabayaa aan qodob kalawaad farqadiisa afaraad markuu codka barbardhac noqdo gudoonka cod ma yeelanaya meesha ku qoran ansixinta dastuurka sidaa ognahay waxaa waaye tuutaad marka uma malaynaya inay meeshaas looga baahan yahay in lagu soo qoro barbardhac qodobka saddexaad farqadiisa afaraad waxaa ku xusan muddo 30 maalmood ah in lagu soo gudbiyo akrinta la tashiga marka ani ahaan waxaan filayaa in loo baahneen muddada in meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego ma filayo in loo baahan yahay haddii loo baahan yahay kolay guddiga ayagaa noo sheegi doonaan bar ani ahaan uma malaynaa in loo baahan yahay in muddo xadidan meesha lagu soo qoro qodobka afaraad farqadiisa saddexaad xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxay ka doodayaan arrimaha farsamo kadib waxay ka doodayaan qodobada heshiiska siyaasadeed marka haddii laga hadlayo siyaasad haddii laga hadlayo heshiisyo arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed in la kala hormariyo aniga ahaan uma qabo in loo baahan yahay waayo labadaba muhiim waaye qodobka shanaad farqadiisa lixaad soo jeedinta wax ka bedelka cutubyada dastuurka oo idil in kulan wada jir ah lagu wada ansixinayo dastuurka oo idil baa hal mar la ansixinaya mase hadbaba cutubka ama cutubyada diyaarsan sidaa darteed waxaan soo jeedinaa in cutubyada ama cutub kasta oo lasoo idleeya in la ansixiyo oo la sugin inta laga idleenayo dastuurka dhan isla qodobka shanaad farqadiisa toddobaad qaabka codeynta saddex qaabood ku qoran laakiin ani waxaan soo joodinayaa in laga dhigo qarsoodi oo sanduuq intii meeshaas la dhigo waa dareemi karnaa mar alla marka ay imaado codad in aanan inta badan xor aanan ahayn yacni xor aan ahayn waxaan ka wada yacni waxaa nala xiriiraan madaxweyneyaasha maamulada nagala soo doortay ama madaxweyne marka waxaa laga yahay sometimes waxaa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensada yacni kumaan imaanin annaga cod qofka ku keensada inuu amar ku siinayo sidaa darteed inay qarsoodi laga dhigo oo meesha markaad tagtid adiga aad bedeli kartid ID-gaada adigoo ilaahay ka cabsanayso ayay ka cabsanaynin marka taasna waxaa soo joodinaa inay qarsoodi laga dhigo oo laga saaro waxaan kale isla qodobka shanaad farqadiisa sideedaad wuxuu ka hadlayaa meermarinta madaxweynaha qodobka lixaad ayaa isagana ka hadlayaa meelmarinta dastuurka waxaan filayaa in loo baahneen qodobka shanaad farqadiisa sideedaad marka haddii loo baahanya guddiga ayagaa noo sheega laakiin ani waxaan soo joodinaa in meesha laga saaro isla qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad wuxuu ka hadlayaa faahfaahinta rasmiga ah qodobka sagaalaad ayaa isagana ka hadlaya faahfaahinta rasmiga ah waxaa u moodaa inay qodobo badan isku soo noqdeen isagana waxaan filayaa qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad in meesha laga saaro ugu dambeen qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad waxay ka hadlayaan aftida waxaan waa xeerhoosaad aftida waxaa looga hadlaa xeer gaar ah marka waxaan filayaa in loo baahneen adeega mareeg swip account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan
waxa uuna ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.